hannaanka codbixinta doorashada golaha wakiilada ee deegaanka 30 May 2022 fadlan hore u soo qaado kaarkaaga ama shahaadada codbixinta iyo afxirka si nidaamsan u soo gal safka goobta codbixinta kuna biir safka saxda ah safka ragga ama safka dumarka halista COVID-19 weli way jirtaa kala fogaada afxirkana ha furina u gudbi kaarkaaga codbixinta gudoomiye ku xigeenka goobta si loo hubiyo in goobtii saxda ahayd aad joogtid tahayna qofkii kaarka ahaa u gudbi kaarkaaga codbixinta xogayaha goobta si diiwaanka ama liiska codbixiyayaasha ee goobta lagaaga baaro ama lagaaga hubiyo saxax liiska codbixiyayaasha adigoo isticmaalaya suulkaaga bidix gudoomiyaha goobta codbixinta ka qaado labada warqadood ee codbixinta muwaadin iska hubi in laba warqadood lagu siiyay mid aad ku codeynayso golaha wakiilada iyo mid golaha deegaanka ah warqaduhu waa inaanay wax hore ku qornayn jeexnayn isla markaasina ay leeyihiin shaabadii goobta si codkaagu u sax u noqdo kaarka ama shahaadada codbixinta u gudbi hubiyaha goobta si aad u codeyso kadibna gal ilxirka codbixinta oo calaamadii warqadda codbixinta adiga oo shaxda ka horreysa astaantiisa ama lambarkiisa ku qoraya calaamadda isku tallaabta haddii aad u baahato caawimo waxaa ku caawinaya gudoomiyaha goobta codbixinta ama qof aad ku kalsoon tahay isaga oo go'aankaaga tusaya muraaqibiinta xisbiyada labada warqadood ee codbixinta mid walba gaarkeeda isugu laab si taxaddar leh ugu kala rid waraaqaha codbixinta sanduuqa codeynta ee golaha wakiilada iyo sanduuqa codeynta ee golaha deegaanka mar labaad ku noqo khadeeyaha goobta codbixinta si faryeerada bidix loo khadeeyo fadlan hore u sii qaado kaarka ama shahaadada codbixinta si nidaamsanna goobta uga bax